وري وحنو هبلين يا هلك غرق الصوماليا وكبدي زيمبابوي يا ركمة ذا سرابك لو صباح يكوب كدوكا هذا كل يلا بيلاتك لو صباح يو الكاس وحربائنا وحير كير أهله ومضى الصومالية وحربائنا عدالد يكون وادن وحيت صالة وتعد عيار تاسي مرك حاجة كبدأ إنه كي أجنو وأقول مرك حاجة لك كي أجنو العدالة ده مرك لا يروح ومر لجارو سبب توه برجو روح حلقة يا وين عيار توي أنترين بدل قادن حمر لقى قادي تري ودي جول البدن يقصروا من بدري سو قادي ترين لكن هذا حوجة وحبا لقى بدري وحوي بلقى بدري عيار توي دون أردن وأي شيء كعياران يوروب أمريكا ayartoy dhisan ayartoy de professional ah de Zimbabwe way ka badiyeen oo markii ugu horeysay Soomaaliya intii burburka ahayd ay ka badiyaan ciyaar badiyaan ah Israel-ka koobka adduunka lagu soo baxayo marka cadaaladeena farasa marka soo cadaaladda lagu dhawaado horumar baa lagu dhawaanayaa cadaaladda ha loo gaado waxa ku sugnaan ugu hadda magaalada Laascaano xarunta gobolka Sool waa gobol kamid ah 18 gobol ee Soomaaliya laakiin waa gobol dhibaatooyin badan oo xagga siyaasadda ah ay aafeeyeen oo dowlad dhexe oo markii hore ku meel gaar bay iska ahaayeen dowlad dhexe oo horta intii dowladdii Soomaaliya dhacday loogu yara qaatay ama ugu xoogaa ugu awood badan ama waa taada jirta laakiin yana waa dowlad baqasa oo wax badan ka gabadasa marka oo dulmi cid gaar ku taageerisa madaxweyne farmaajo iyo khayre raisul wasaare khayre waxa uu leen dadkan degan sool iyo sanaag iyo degmada buuhoodle waa in xuquuqdoodu helaan sida xuquuqaha ay gobolada kale u helaan waxba cid kale ku indhabuuxinina maamulada maamul kale oo waxa weeyaan reer samaystay dadka xuquuqdooda ha ku duudsiina idinka wadanka madax u ah idinka ilaahayna kala xisaabtamaya ee hadda waxaan aragnaa lacagaha deeqaha ee anaga wayna dhaafaan waxaan raadaa meel weyn oo qoraal yar baan qorayo nabad iyo nolol markay Hargeysa markay garowo joogtay duushaayo barbaray ka degtaa barbara waa tii lacagtii hadda inuu ku diiday aad ugu tala gashay lacagtii aad ee waliba de midowga yuro bixiyay lacagta bal anaga u baahna anaga u baahnaan lahayn oo tii la saarud iyo ergaaba lagu baahayo horta lacagta noo soo wareejiyay anaga oo duuniyo wax ku dhisan barbara diiday waxaan leeyahay goboladan madaxweyne farmaajooda madaxweyne waa khayr hurada raisul wasaare waa xuquuqdoodii baan baalayna ka rabaa 18 gobol ee Soomaaliya la mid yihiin hadii kale annagu waxaan u arkanaa hadda maamulaan ku cabanaa in Soomaaliya oo dhan ay dadka u tashato meel iska soo istaagtay koobii la tasaran ingiriis la deganaan iyo talyaani oo dad naf iyo maal baan ku beelay dawladdi Soomaaliyeed oo dhacday bar koobii la tagi sanaba anagu difaacanay oo aanu hormuud ka ahayn tan hadeeraan waxa weeyaan dadka ugu badan ee talantiga ama garbaha ku duusha xabar jooga ay gobolada ka soo jeedaan haddana xuquuqdooda ma helaan intaas ku dhaafaya waxaa kaga gudbaya baarlamaanka qolada baarlamaanka iska fadhida xabar ee gobolada ka soo jeeday mushaarka uu ka qaata wariyo xishooda wax isku fala iyo wasiirada iyo agaasibyaasha xishooda gobolada raad mushaar hata dad ima kar weeda wixii xaq u lahaayeen ee waxa weeyaan miisaaniyada gobolada Soomaaliya marka loo qeybiyo ugu jirtay de u soo gudbiya waday ku dhisanayaan isbitaal bay ku dhisanayaan iskuulay ku dhisanayaan u soo gudbiya iska noqorna dad mushaar iska qaato xabar iska fadhiya oo goboladiina u hadla kuwa wax dulbiya iyo Hargeysa ka yimi baa qayliya maalin walba Hargeysa oo halkaan ay kaga adag halkaan Muqdisho la ku haya waxaan wax ka badan marka waxaan leeyahay war kuwa halkan jooga hadeere waxa weeyaan maamulka Waqooyiga sheeganayeen waanu goonay baa xabar marka joogaan in ka qaylo badan iyagoo dhul aan lahayn oo laga rabo dulmi ku jooga waxa weeyaan wariyo hadla waxa weeyaan waliba ragga ay ugu horeeyaan wasiir Bildhaan oo sadex libaala daawud bisle carab sharmaake iyo intiina kale xildhibaanada ay la joogta hadlo xuquuqda gobolada inaad matashaan u dooda sanad baa inay hadhay 4 bilood weligiin way doodin
waligii iskuul ma soo saarin, waligii wada kama ilaalin, waligii kuwa qaylay yahtaa kama ilaalin warqadaha beenta soo saaray ee halka joogay lacagaha loo soo badinaya waxa weeyaan xabarnayaga jooga kuwaanka joogina Soomaali waa ka go'an xabarnayaga ugu badan iyaga wasiirra iyaga baanka haysta iyaga maxkamada haysta iyaga aqalka sara haysta war wax isku falo dhulka iska qaadanayo waxa la yadaa dhimana soo dheereerka wala iska duwa een dadka la xisaabtama gobolada waxay xaq u leeyahay la xisaabtama dawladan farmaajiye khayre haday maamulka Soomaalida ka baqayaan dawladku tahay waxa taa adeer xuquuq baan u leenahay inaan waxa weeyaan xuquuq waxa weeyaan inaan dalahayaga aan ka tashano oo gobolada u tashano xaq baan u leenahay galmudug waa gobol iyo bad waa maamul waa taa la dabayacayo halkana waa laba gobol iyo bad marka waxa weeyaan war isku noqdo ee waxa weeyaan ama meesha iskaga taga waa ceeb u xari ama dadkiina iyo deegaanka aad tashaan u hadlo oo waxa weeyaan waxa tiraadaan war goboladii madaxweynada goboladayadii lama gaarsho wax taa siyaasiyan xitaa siyaasadahan haddii ugu fashilantaan waxba u tiri kari weydeen arrimaha bulshada ma u tiri kari weydeen jidadkiiba waxay marayaan dhismayaashooda jidadkiiba booramayo barbaro loo dhaafaya iyo isbitaaladii waa barbaro loo dhaafay arrimaha bulshadooda ma halkaan oo xitaa arrimaha bulshada ma ka dhici kari weydeen haddii siyaasad ku fadhiisan isbitaal marba inta meel ka socda isbitaal iyo wadaayo cid qabsan karta wale meesha la doono war dal mar karta laascaanood iyo ergaab la soo xiri kara tabuud iyo laascaanood la soo xiri kara tan tareex iyo laascaanood baan isku xiray karaa tan kala beer iyo laascaanood baan isku xiray iyo kuwa dowli oo kale war hadii xitaa aad siyaasadda ku fashilanteen war bal arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kale inaad dhisaan ee waxa weeyaan meelaha kale ah arrimaha sida wadooyinka iyo bal waxa weeyaan dhismayaasha isbitaalada iyo waxa weeyaan bal wuxuu sameeyay iskoolashiibyada iyo xitaa iskoolashiyada waa laydin ka bedelay ardaydi waa idoon ma garanayo waxa ay ka seen waladina xamar joogta walde waxa weeye ciyaar way ku jeeftaa ee bal waxa weeyaan bal is abaabulo dib bal is calaanta waa la is calaantahay waxa ay raadana waa wax yar waqtigii inta badnaa in ka tagi bal inta yar ka faa'iideys oo dadkiina uga faa'iideey oo hadla inta marka ka gudbo dadkan goboladan SSC degan waxa weeyaan arugu dadka ila cawdaan oo eedaha meel kale la saaro ma jecliyo waxa weeye waxa qof aad u gabo waxa weeyaan war is midooba baan leedahay is aamina oo isku karsoonaada oo wax isu quura oo xasidka iska daaya oo isu laab xarnaada haddaad rabtaan oo xud qabsataan oo umadaha la tartantaan ha isku habsaamin oo isku habsaanteen nibba mid buu ku habsaamay ha isku habsaamine indhihiina kor u eego maamulada hareerihiina eego magaalooyinka hareerihiina sawir dhismeer eego caalamka eego sida wax shaqeeyaan eego midnimada wax lagu yahay islaaca iyo kala taga iyo xasadka ummadu ku baabada is aamina isku karsoonaada waxa weeyaan isku mid noqda isku talar noqda cid walba idinka marka ka guuleysanay nin walba weyn iyo malaya waxa weeye hadda dawladda federaalka waa iska calaanana mooyada inaga ba kala firqsan oo wadeen imu jikar weynay oo kala cararana midba meel u cararaya oo midba mid la socda laakiin hadda isu iman lahayn oo awoodeen imu jilahay federaal iyo mid kasta iyo waxa weeyaan waxa weeyaan beesha caalamka waxa weeyaan kabitaanka wax kabtay iyo ka qayb qaadatay waxa soo dhana way imi lahaayeen waxaan ogna oo markana ku celiyana oo Soomaalidu inay wali cadaaladda intii saa ugu fogtaa ayna waxba helay oo saa ku jirayso in badan marka aad oo hore cadaaladda lagu soo dhawaado dhulka waxa lagu qoray dhulka lagu muraysan yahay hay'adimo timaado oo dawladda wax bixiya ma yimaadaan xitaa dawladda federaalka waa day ku la qaato wixii dhulka lagu maraysay ku waran wax walaale wax dawladda federaalka uga soo baxay oo u yimaada ma jiraan wadooyin ma jiraan oo caafimaad laga ma dhiso isbitaal laga ma dhiso oo iskuulada cilmi dar yeesho waa dad waxa weeyaan wax walaal iyagu baa isku tirsan marka waxa weeyaan Soomaalidan waxa uu sheegay dad badan baa in meelaha inta jibeysan oo leey qaar baa nabad iyo nolol leey kuwa calaan la cararaya war dulmiga eego inta dadka dulmiga ku jiro ninka anagu Soomaaliga ee wadaniga waxaan u naqaana ninka Soomaali u siman tahay deegaanadoodu u siman yihiin isku si ugu hadla isku si xuquuqdooda u raadiya laakiin anagu matalaadi Soomaalinimada iyo jibadii jibada waa naqaana dadka iska jibeysan qofku waxaan ku qiimeynaa Soomaalinimada marka Soomaalida waxaa leeyahay iyo dawladda federaalkaaba iyo umadaha kalaba war goboladani waxa weeye xuquuqdoodi intaas oo sanad la duudsiyay xuquuqdooda la aasi
oo waxa weeyaan hadda waxa saawo Soomaaliya oran Albaylad kuwan maamulada la yaabray oo qoyo federaalka aan naga daranba labadii laba shan sheegaya naga daran oo kuwan u garab dhiibinaysa oo dulmiga ku taageerisa oo dhaqaalaha siirasa oo waxa weeyaan iyagii baa xaqa xabar naga badan oo iyagii baa halka laadana oo go'aanna oo waxa weeyaan marka waxaan si war Soomaaliya oran dadkan miyey isu raacday ilaa waxa weeyaan oo cadaaladii miyey dhibatay oo wadaniyadii miyey dhigatay war waxaan leenahay qoladiina xabar joogta khayriya farmaajo qeyrada bay in ka yeeli mayno dadka jibaysana gobolada oo dhashay waxa leeyahay jibada iska daayay jibaad ku tirtaan Soomaali waxba kuma qabtaan dadtiina garta dantiina guriga ka soo aasaas farmaajo sidana khayraas war iska daayayna way bayray kareen maxaa ku falsaar dadtiina garta oo guriyeena dhisto dagaalkeena dhisto jibada iska daayay marka dad waxa la leeyahay qana kacaao dawladdu tiraadaba iska daba raaca waxa aanu ka waayay arag aan la xisaabtano qof walba maxaa hadda farmaajo ku taageeraysa dadka ugu badan meelaha ka qeyliya saxaafada oo dadka walaalada maxaa ku taageertaa iyo nabad iyo nolol iyo dowlad federaal waxba kuma taageertaa wajibiyeen dhalaan wadan kuma dhisin kuma doodo ku dulmiyeeyay wax siinasa ma garad aqaliga uu idinka ha shaqeeyo oo midoobe oo dantina garta oo billahi tawfiiq